إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضل فلن تجد له وليا مرشدا الله أكبر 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له أيها المؤمنون أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم فقد صح عن نبيكم صلى الله عليه وسلم أنه قال أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله وصح أيضا عنه أنه قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة وبعد وراء ليال بشير رمضان إلهي وإنه دمي بفضل الله وكرمي الحمد لله رب العالمين lix qodob oo degdeg ah oo waan ah oo ay isku waaninayno bisha Ramadaan kadib inaynu ilaashanno Ilaahay ciidda wuxuu ugu talagalay inaynu faraxno oo aynu ku faraxno 32 maalmood oo aynu soo soonay oo aynu soo sujuudnay oo aynu soo qiyaamnay oo aynu Qur'aan soo akhrinay Ilaahay dambi dhaaf weydiisan azza wa jalla waxaan ka baray Ilaahay inuu naga wada aqbal dhammaantood idinillaahi tabaaraka wa ta'aala jannatu khuldiina ilaahay inuu nagu kulmiyo ilaahay ka baryo idinillaahi tabaaraka wa ta'aala mirihi bisha aynu ka qabsanay wa inaynu si sahla u daadeenin wa inaynu qabsanna oo inuu sanadka intay nooga dhiman ilaahay cumri iyo iimaan iyo amal saaliha bisha ramadaan hay nagu gaarsiiye inaynu mirihi cibaadadeenu ku goosanay wa inaynu ilaashanna koow salaadihi aynu jamaacadka ku tukan jirnay wa inaynu ilaalinna nusuus badan baa ku soo aroortay laba quraanka ma inaynu ka haajirin wa inaanu quraanka bariina ashtakoonin sidii ilaahay quraanka uu sheegay ya nabi ka ashtakooniyo yiri tolkay dadkii aad ii dirtay quraanka aad igu dhiibtay waa ka haajireen quraanka wa inaynu ka haajirin haddaynu bishii ramadaan mar iyo laba iyo saddex ba khatimnay wa inaynu dhaqan ka dhigana calan aqal ugu yaraan 30 maalmood bishii inaynu mar dhamayno oynu ka akhrino maxay maalintii juus kitaabta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalin juus ay akhrino inagu ma badna kitaabka Ilaahay oo ma qiyaamayaanu ina ashtakayni saddex baryootankii Ilaahay Ilaahay waa inaynu barinaa addooma Ilaahay bay waydaa sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb ujeebu da'wata da'i ila da'an ibariyo bi Ilaahay taanahaynu caado ka dhigano sanatul arham rahimkayaynu goyni tolkayaynu goyni qoyskayaynu goyni hal xidiidiyo kuwii intay ku dhashay asalkaaga ahaa inta aad dhashay inta kula dhalatay inta aad u dhaxday intaas oo idin waa daaira raxan baa la isku yiraahdaa xiriirkoodu iyaguna waa waajib taqullaaha alladhi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana calaykum raqiba habeenkii qiyaami laylkii nabigeena farad buu ku ahaa sallallahu calayhi wasallam maalintii waxyiga diinta loo dhiibay nabiga illa intuu go'ayay nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam rabbigi uu la kulmayay inuu qiyaam leelka kacayay maxamed waajib uu qaa inna rabbaka ya'lamu annaka taqudu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifa laakin innaka sunna ay inoo tahay laakin wa inna lagu amaana tatajafa junubuhum an al-madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun habeenkii lahayn wax ka tukana waxa ugu yar habeenkii la tukada waa saddex rakcadood laba iyo xabad aad witri ka dhigtid haddaad shan ka dhigtid ka sii fiican haddaad toddoba ka dhigtid ka sii fiican dadku waa laba qaar intay seexdaan bay u soo toosaan haddaanad karin inaad u soo kacdid salaada cisho marka aad tukatid ee aad sunnaha aad daba dhigtid ku dar witrigaaga iyo qiyaamileelkaagiiba sii raac abuubakar sidiiq baa saa samayn jiray oo nabi maxamed ku yiri anigu ma soo kici kara nebiyo sida cumar anigu cishaa la salaacinaya intay nabi maxamed labadiiba waa ka aqbalay sallallahu calayhi wasallam ama manhajka abuubakar sidiiq raac ama manhajka cumar raaco intaad seexatid u soo qac kaasina waa mid qodobka shanaadi waxa weeye inaynu ilaalino fuqaradeenna masaakiinteenna dumarkeenna wax mahaysatada ah inteena jilicda san ilgaarahaynu ku eegno taajir iyo dowlad iyo wadaad iyo waran laba haynu ku eegno nabigu muxuu yidhi innamaa tunsaruuna biducafaa'ikum waxa la idiinku hayliyaa hadba sida aad ugu hiinisaan intiina jilicda san intiina masaakiinta ah hadba sida aad ugu gurmataan ayaa la idiinku gurmanayaa idinka nabigu sallallahu calayhi wasallam ilaahay maalintu xabiibka la hadlay sallallahu calayhi wasallam suuratul kahf iyo jumca walba akhrina wuxuu yidhi nabiga ilaahay wuxuu ku yidhi nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam nabi maxamed oo bani
inaad in badan la fadhidid dadka masaakiinta ah. Fadhigaaga ha laga helo Nabi Maxamed oo masaakiinta laga helo Nabi sallallahu alayhi wasallam. Taasina waa dardaar. Habiibka inoo sheegay ar-raaximuna yarhamuhum ar-rahma. Dadka adduunka markay joogaan inta jilicda san u tudha ilaahay baa cirka u furo iyagana u naxariisto min Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ina amray irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Inta masaakiinteen wax haysan wax tara ilaaha cirka ayaa idin tari doona idinkuna idin naxariisan doono buu yidhi. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ma haddaynu cibaadaysano aynu tukannay oynu soonay oynu kacanay oynu masaakiinteeni wax tarno aynu walaaloobonu mid aynu noqonay muslimku fadhiid maaha. Diinta islaamkeenna waxay ina amrasaa dhulkeenna waxa ku jira, badaheenna waxa ku maqan, khayraadka dhulkeenna ku jira inaan la soo baxno oynu shaqaysanno oynu anba baxno. Nin baa Nabi Maxamed u yimi sallallahu calayhi wasallam. Nabi Maxamed waxa isii buu yidhi waan baahanahay wax ka fiican ma ku taraa buu yidhi. Haa, intuu dad la hadlay saxaabadii buu ku yidhi waa laba dirham yaa ayaa maahiya, laba dirham yaa ayaa maahiya. Saxaabii baa soo kaco Nabi Maxamed buu laba dirham u diiday. Ninkii buu ku yidhi waa kaala dirham ka qaado gudin iyo xadhig ku soo iibso, dirhamka kalena reerkaagii u geey. 15 maalmood iga maqnow bal igu soo noqo. Ninkii waa baxo suuq u tagay magaaladu galo duurku galo usoo xaabaystay xadhigiisii igu kusoo duuftay waa ganacsaday ninkii nabigii u yimid sallallahu calayhi wasallam. Horta labadii dirham iga qabo yiri amahdi waa tani waa soo celiyay. Horta lacagna waa haystaa maanta cidda bana wax weydiin maayo. Nin saxaabi ka mid ah nabiga kacay sallallahu calayhi wasallam naftiisa xabiibku salaamay, markaasuu nabigu ka yaabay gacantiisa jarifta ka kacda iyo aleega gacantiisa intuu sidaa u taabtay buu yidhi haadihi yadu yuxibuha allah wa rasuuluhu. Eesh calaa yad waa gacan shaqaysatay, gacantan ilaahayna waa jecel yahay, nabi maxamedna waa jecel yahay nabi sallallahu calayhi wasallam. Adduunku waa isbedelay, dagaalaa ka oogan, toon iyo basal baa ugu yar, toon iyo basal baa ugu yar, rasaas iyo qalab baa ugu sarreeya. Intaanu dibadda inooga timaadaa doonar baynu dibadda kaga nimaadnaa, lacag qaaliyaynu ku bixinaa basalka bilow ilaa qarankeen waxaynu ku difaacayno idini. Taasina inaga shaqayn mayso, adduunka waxa ka socda way naga arkayna. Waa inaynu dhulkeenu usoo jeesannaa, aynu beerahaynu usoo jeesannaa, aynu baddaynu usoo jeesannaa, aynu shaqo tagnaa, aynu dhididnaa, oo ilaahayna weydiisanna inuu ilaahay ina garab qabto sidaan aynu ku walaalowna aynu walaalo noqonna. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tusig quluubana bacda id hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وأحسن خاتمتنا بفضلك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا، اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا برحمتك نسألك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا أمراءنا، اللهم أصلح لنا أمراءنا، اللهم أصلح لنا أمراءنا. اللهم اجعلهم من يقودوننا بكتاب الله عز وجل ونسمعهم ونطيعهم في داءتك يا رب العالمين. اللهم أدم الود بيننا وبينهم واجعلهم أئمة رشد يا رب العالمين. اللهم اجعلهم أئمة رشد يا رب العالمين. اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكة أجمعين أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير. إلهي وكبرنا سبحانه وتعالى عيدا بركيسان إلهي سبحانه وتعالى إنه قسمي نبت قليو حافمات هي مغفرة إلهي هو أين الرجين إنه إن إلهي سبحانه وتعالى سنتك سنت كيس إلهي إنه قارسيو نبت قليو هي برواقه إلهي وحن كبرنا سبحانه وتعالى إنه نعموين كالدوان إيهو إنه قد يقي نعمة الإيمان والإسلام وقوه الرئيسو نعمة الأمن والصحة والسلامة هاي كعقتو إن إلهي إنو تام يالو إلهي وحن كبرينا سبحانه وتعالى إنو رحمة دي سيو إنو فري
إلهي إنو سو كرديو إلهي مدر عاما أو بركالة أو إنو خاصة مؤمنين تا هي مسلمين تا ملي جوغان بنا كو عاما إلهي هاي نسيه سبحانه وتعالى مسلمين تا ملي جوغان الدنيا دبوت كيدنا إلهي وحي دبان دبتا الله كقادو وحي بكاء الله شافيو وحي بدقبنا الله زياديو ميتات كينين الله نحرستو مغانيه أننا الله سوى عيميو إلهي ساسا نكبرينا إلهي نكبرينا عادوغا مسلمين تنبيلو جوغبا إن إلهي سبحانه وتعالى إيغا إلهي وكعليو مؤمنين ترميلي جوغان با إلهي وبداديو. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي صوم كي عبادة دي رمضان تاني صوم لي عبادة هاي نقاط إلهي مسلمين تقول حين انتهي يوارد كان الله حريستو إنا جانا هاي نقاط بنا حريستو وحن قضب كي قدم بي شيخ المصر لحظة قضب وقاعدة كي قدم بي بالحوشين إياه ما تدل كين إلهي المهدي لما تين رضب قرب عيدي والو عيدي أدي أدوين ونبض قبنا الروب كنو وإنودو أبارين ونغا تبين إلهي ما أكون مهضا وقو شكرا نقيمة قضب كاللبان الحيوتين وحوي ما أنت أدوك وحكاس على قضب كي قدن بي شيخ الشيخي والرسم وأنت أدوك دقاء الله كاس على وحارو كاس على أنت أقوم بضيت أو كاسو بحجرين قوت الدروري أدوك قارهان بارق النحاء عربتي دولة السلام كاو بضان يا أفريكا لأنه كل الله يبدن كذو meeray ay ka soo yimsadeen qabadiga iyo daqiiqda ayuu dagaalada ka socdaa adduunka dhab wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda sanada soo socda inuu yaraado oo tadaruri iibo hor la helaaba sidaa darteed waxay nagu waajibo qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo ku haduu xoolo hayo way dhaqaaleeyaa haduu bacimtar yahay way dhaqaaleeyaa haduu xoogiisa hayo xoogiisa way dhaqaaleeyo ka faa'iida haday caafimaad tahay caafimaadka way u dhowraa u dhaqaaleeyaa هذا عافمات كاتشاد إيه بلايو إيه بلود كديشو خسارة كانت وحي وحياة حتى وار رقلايا عن قرن مسلم ما رفض هذه على قرن تبع تنوع إله ديار قروا شاء تعب إلى المسكوف في الأرض وحنس وصاره إلى هي وإنسي حاره نور بيرو روب بد معدن أنت بوير ويره وحي ما أنت تدك الباه وقبه dowladaha Israa'iil ay wixii ay yareeyaan inaga la waado ay nagu baxteen waa macsano taas aan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay dambigeena hadhaaf kii waalkeena hadhaaf dal iyo dad iyo dunida waxa Allah ino barakeeyo ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayuu ilaahay intagana ay bareyna ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakureynta suuqa waaheen kii duceeyay kii wanaag faray kii wax ku taray kii u orday kii tacsiyeeyay kii u calaacalay dhammaantood baa uga hadlaynaa midnimo iyo adeeg meel ka qaaday maanta dadkeenu waxba inu taray lacag ka badan 80 milyan oo dheeraad oo lacagta Mareykanka ayaa soo saaray dadkeenu waa dhexdeena waxa ka soo ururay waxa adduunka taray waa yar yahay haddaynu soo tagnaa inta ay ka badan oo qaban karnaa talaabada wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulay way ka yaabay yihiin dawladii waaweynaseen wax maamulay ee shuruun isiyo kambariyaal wax bixiya iyo waxa aqligeena intii uu dhaba soo koobay qaaraankeenii isubtageenii waxaanu nimid adduunkana ugu horeyn la u baynu u qaybinay waxna waxaanu dadka aynu siinay xoolgooyo uga dhigno inta badan aanu ku talagalay inaanu dib ugu dhisno suuqii iyo kuwa kalaba aynu ku soo iibsano qalab dabdabin oo dambe dalka oo dhan way 10 doon noqoto hawshaana waa lagu jiraa intay ka shaqaysayna waa ku gowdeen Ilaahay jira ka siiyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.